Cadawga mad Soomaaliyeed la sheegay ma Kenya, Ethiopia waa yar Cadawga mad Soomaaliyeed. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معلم في عن سبت في عن نورت الجمعة في عن وبلا قراية سبت في عن ده تكون يدهان محاول جديورت يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آه بي السلام يا بقر ومحاوك سوقب تامنا أفكر دك هقاليبا أفكر ما كلا قادم با وحبك ما حضل با دت كم سلامين يسوق بعد مركب يقول سلامته والسلام عليكم ده توعين قاعد لين احتمال وجبة وراد بان كل سلام يا سوكا توجوينا وتي على سحص وستولي جاي سوق هذا وتوجوينا ويا عبد جاو عبد جاو عبد جاو وقول سلام لنا سودان يا وتي على سحص وستولي بس كسوق أنا سموت عبد جاو ولين كده عبد جاو هذا عادي بلا سكوسي ديني يا والله عبد سمدو عادي بلا سكوسي ديني عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سينا من الرعاد بقاد بكو السلام يا هودان آد بكو السلام يا دمانتي مودي السلام يا ما أنت واحد ربا إن نكاد الله إن أرن آدي آد أنا يرتيز وشيتي أرن كاسوا إن سو إن دت كأفك سومالي يا كو هلا لغة سومالي كو هلا شنط سوماليات إن جيبوتي سومالي لان سوماليا إن سومالي دن إثيوبيا دكتا كو كينيا دكا een haddii aanu hayo dadka umada Soomaaliyeed shanta Soomaaliyeed haddii aanu nahay dawladda Ethiopia iyo dawladda Kenya Keeba ina ka cadawgeena ya suur abdii walaadi aad ba ku salaamaya cadawga umada Soomaaliyeed maxa weeye ma Ethiopia mise wa Kenya ma Ethiopia mise wa Kenya een anuu reygeyga hadaan ka hadlo idin kala reygeyna wan idin dhiibi doona inaynu wax ma garanaysa fiican dadka loo hor yimaaday weeyaan waraad wa ku salaamaya xuseenow xuseenow aad baan ku salaamaya xuseen langadow aad baan ku salaamaya dadkan ku aqoon badiin ku soo qaata xuseen bashiir iyo waxa uu do soo qaataa dadkii hore ku garanayay gaskii hore ku garanayay reer geesahaadaan amar arar buu ahaadaan caadi ku garanaya xuseen langadow ciyaalkan dambad do soo qaataa facebook aad ku khaldaysaa xuseen bashiir nasir oo walaad baan ku salaamaya suldaan soo dhawow suldaan arrigan maanta ka hadlayna waa arin xasaasi ah weeyii Ethiopia iyo Kenya keeba ah cadawga umada Soomaaliyeed aan ku horeeyo aniga ahaan Ilyaas ahaan Ilyaas Gasburco ahaan cadawga waxaan u qaanaa umada Soomaaliyeed waxaan u qaanaa Kenya aan u qaanaa Ethiopia waxaan u qaanaa inay tahay dal jaarla dalka Soomaaliyeed dadku islaaya waa la heshiiyay waa dad walaalabayno een hadaan sida kale u dhiganay Ethiopia waxa weeye waxa weeye dhulka Ethiopia dhulka ugu weyn dad Soomaaliyeed baa leh bal dhageysta hadalkayga dhuuxa dhulka Ethiopia een ugu weyn waxa leh dad Soomaaliyeed waa loo ogol yahay een haddii aan leedin kale yahay si madax banaan oo sharaf leh bay dhulkooda u degan yihiin een Kenya Soomaaliyeed degta maalin kasta wadiga arka islaamiyey ra lacagtii ay siteen baa inta guriyooda lagu soo galo baal halka laga soo baxaya laakiin September laga soo baxaya oo sharci keenay leeyahay oo maalin kasta diyaarada buuxa lagu cilinayo Soomaaliya dal lagu cilinayo oo maatadi islaamihi hablihi sharafta lahaa ee Soomaaliyeed intii yaro Kenyaati ee inta guriyooda ugu soo galo iyo ku cunta karsanay ama suuriga ku jira baal laad laga soo saara oo laad la dhaca oo maalin kasta laamiga lagu wariyada leeyahay Soomaalida Kenya taas u dambeysay oo wadinkaarka iyo wixii la soo dhigay ee Facebook-yada sida loo badalo Soomaalida Kenya Soomaalida Kenya hadda dalka dhulka Kenya way la leeyeen Kenyaatiga way la leeyeen sida kuwa Ethiopia ay la leeyeen wali miyad maqashayn dawladda Ethiopia badad Soomaaliyeed raafaysa dawladda Ethiopia badad Soomaaliyeed raafaysa dad Soomaaliyeed dilaysa dad Soomaaliyeed sharaftoodi ku ciyaaraysa jeelal ku gurtay dhulkoodi ku tiri ka baxay wali miyad aragtay ma jirto laakiin aan daba mid baan idin sheegayaa inanka yare la jaarka Kenya dal ee la jaarka ay Kenya duruucdiga nigisaanta ay kala yibsadeen inuu adiga kuula yimaadama Ethiopia waa cadawgayga Ethiopia waa cadawgayna Kenya waa walaaladeen
isagoo ku duulsanaya, isagoo ku duulinaya mowqifkiisa, arrinkiisa, dadka ay wada ganacsigu ay ka dhaxeeyaan sharabaadada iyo waxa ay kala iibsadeen. Buu xaggankaaga soo wareegaya, cadow buu kaaga dhigaya adiga. Adigu cadow kaaga dhigaya Kenya, ayuu Ethiopia cadow kaaga dhigaya. Kenya uu ku amaanaya. Kenya waxa weeye dadka ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, wada sida u galeysa, laadka la dhacaysa, kula wadankayaga ka baxa, tarxiilaysa, Muqdisho meel baa soo la greening geeyaysa. Dowladda Ethiopia wili meenu arag iyadoo dadka ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyadoo ku gafaysa ama dilaysa ama laynaysa ama tarxiilaysa oo dadka horta la tarxiilaya waa nooma horta dadka la tarxiilaya maalin kasta la leeyahay Kenya la tarxiilaya iyo Kenya dad ku gurta gawaadhi oo Muqdisho geysay iyo meelaha geysay waa nooma horta dadka dhulka soodin kara waan leen dhulka Kenya soodin kara waan leen Soomaali dhulka Kenya way leedahay oo deegaan bay la tahay oo way leedahay annaka walaaladay way Ethiopia aniga gaar ahaan Ilyas ka subruu walaaladay way Ethiopia isma layno isma dillo dad jaaraanahay dad wada deegaanahay markii hore aan isulaynana idinka nagu diray afkiina dheer baad la gashay Ethiopia markii isulaynana afkiina dheer baad la gashay Ethiopia markii dambe ragaan isu qabsanay aan is dilay aan calafay dad kala qaadanayna wadinka cararay abo wadinka waa kimid kima meel ka booday abooda gurteen dadka kaga dhintan waa anaka weey oo duriyada weey dadka walaalaha unahay ee muslimka aanu jaarkarnay aan isku hay dirina qadaad weeri dadka walaaladanahay aanu jaarkarnay aan isku hay dirina Ethiopia cadaw weena waay abo weey Ethiopia cadaw weena waay waranaga cadaw weey ma Ethiopia naalad ku dhaado cadaw geeyay wanaga waa Kenya weey Kenya taba wanaganaba had lama degno Kenya taba xagee haysatay baa qaan dar dano Kenya ani Ethiopia jaarila Ethiopia walaaladaya marka adigu waxay rabaan waxay rabeen tooda inay naga dhaadhiciyaan Allaah isoo dadku islaaya Cabdiqariigu dadku islaaya Oromo haday laysay dad reer Soomaaliland waa la islaaya dadku way islaaya waxa weeye waa wax iska dhaca weeye waa dagaal uu dhaca laakiin aan barta la soo istaago maalin kasta barta la soo istaago waa la ilaayay dad baa ilaayay dad baa gubeeyay Ethiopia aanu sharaf baan ku leeyahay haddana ahay ni Soomaaliland ra Ethiopia sharaf baan ku leeyahay wallahi Kenya laakiin sharaf kuma lihi laakiin Ethiopia dhalinyaro sharaf baad ku leedin Ethiopia wali ma aragtay qof aad sabab jooga ama qof jigjiga jooga oo Ethiopia soo raafayo oo gawaadhi lagu gurayo oo midba meel laga duuro midba meel laga turayo ee horta miyad aragtay laakiin maalin kasta waxaan aragnaa hooyooyin Soomaaliyeed dumar Soomaaliyeed sharaftoodii iyo karaamadoodii lagu ciyaarayo Ethiopian Kenyatiinta guriyooda soo galaan habliyo meedhanaya suuliyada de ku jira la jiijiidayo iyagu xitaa qaqaawan meelaha baraha bulshada way ku jireen dadka waxa saa u galiyeena waqti waa Kenyati laakiin dadkan yaryar ee la ka dhaadhiciyay insha Allah Soomaaliya wax dhismaysa baad de la ka dhaadhiciyay waxa madlimaayaan mid maqlimaayaan wax laga dhaadhiciyay Soomaaliya wax dhismaysa Ethiopiana waa cadaw weyna Kenyana waa walaalidiin baa laga dhaadhiciyay saaday iska saaxad ugu saamaca mabuuray iska saaxad ugu saamiye saaxad saaxad waa saaxad iska saaxad noo cagaas kula aan waan siixiyaa moogti Ethiopia abaal bayno barakada u haynaa Ethiopia abaal aan baayn bin waligeen u haynaa aan guuleey maran u haynaa ina yaro qadaad weyn oo soo kaaga dhici kaaga dhaadhiya barqada Ethiopia waa cadawga Kenya waa walaaladeen war Kenya hageysati anuu ma Kenya aqaan anuu Kenya ma aqaan de anuu Ethiopia aqaan Ethiopia waa walaalade weeye dalkayga maalintan u soo halgamay Ethiopia maatadaydi carruurtaydi dhul bay siisay meel bay dejisay biyo siisay oo dhibay u keenta oo sharabaad ay u keentay dadkaygi sharabaad ay xidhan iyo waxay bacad ka arsalaan bay dadkaygi daw keenta markaas aad maanta aniga arigay ku leedahay waxa weeye Ethiopia waa cadawgaaga weeye Ethiopia cadawga ma hawriya Ethiopia aniga oo walaaladay waa dal taari laha dad aan wax kale iibsana weeye imigana dadka da barbara iyaga wax ka iibinaya Ethiopia ayuu wax ka iibinaya Ethiopia ii maraysa aniga Kenya tokana wax ku soo maraya Kenya tiga adiga muuska ka iibiyadi saati anuma muus baan iibiyaa waxyaabaha inoo imanayaan waxa weeye Kenya walaaladay oo muuskan ka iibiya iyo cambulada wada cunaa eeg iyo macsarada uu ku wada meedhana dabada iyo meelaha ee iska marayna waranagu macsaro ma marsano dad dabada macsaro ma marsano macsarada dad idinku dabada iska maraysiin idinka iyo Kenyatu idinka idin taala anaga Ethiopia walaaladay dad walaalaha baan u nahay meel baan wada degnaa
dad isku dhaqanaano meel dimil oo degan oo Ethiopia anagu Kenya tuu duul halka yahay Kenya tuu duul halka yahay maalin kasta waa kan dalkiisa ka saaray eelaadka kuula dhacaya maalin kasta diyaarado buuxa buu geeyaa oo ka dajiya in Muqdisho ee ka dajiya dad dadkii in quxuntiga ahayd oo laad buu kula dhacaya weli miyaad aragteen boqortooyo ciidama Ethiopiana oo dadkeena laynaya oo jigjiga ku laynaya dowli maarag aru Soomaalida jigjiga degta waxa weeye waa Soomaali sharaf la weeye maamul bay leeyeen way ismaamulaan madaxdoodu way joogaan madaxdoodu way ka buuxaan maalinka saddexda sir wasaaraha Ethiopia jigjigu yimaada waa dalkoodi waskooda mid dad awood qaybsiye weeye weli miyaad aragteen madaxweynaha Kenya oo jooga meel yar oo la leeyahay halka Soomaali baale oo jooga waligaa arki mayse Ethiopia cadawgayga daama cadawgayga wanaaga waa Kenya weeye nin kale Ethiopia oo cadawgayga soo qabso halkan meega soo qabso kamaradan kala hadlaya bal waxyaabaha Ethiopia cadawgayga ku noqotay bal adigu bal ii sheeg waxyaabaha Ethiopia cadawgayga ku noqotay ii sheeg ana waxyaabaha Kenya cadawgayna dadku taaban ku sheegay ya aad baan ri salaamaya soo taagta gacmaha soo taagta lugaha soo taagta barnaamijka maanta ka hadli doona barnaamijkan bay maanta ka hadlayna war Ethiopia waa walaaladin weeye Ethiopia waa walaaladin cadawgayga anaga waa Kenyaatiga weeye dadka Kenyaatiga baa Soomaalida cadawgeedu ah Ethiopia waa dad walaaladin weeye Ethiopia haday cadawgayna yiin maxay u leen waayeen Soomaalida maxay u leen waayeen jigjiga degan Soomaalida jigjiga degan ee jigjiga la ismaamul kale maxay u leen waayeen dhulka ugu weyna Soomaali baale dhulka ugu weyna Ethiopia Soomaali baale Soomaali baa degan waa loo ogol yahay dastuurka aanu taala dastuurka ayay ku taala dhulka inuu Soomaali leeyahay Soomaali inuu degan yahay dastuurka ayay ku taala dad wax wada qaybsada weeye gacmaha is haysta walaalaha weeye laakiin Kenyaatigu adigu muxuu ku ogol yahay Kenyaatigu waxba kuma ogola laad buu kula dhacay xitaa markuu ku arko inaa Soomaali tahay markuu ku arko inaa Soomaali tahay airport-ka aad ka soo degtid Kenya aad ka soo degtid xagga u baxba la horanaya ilaahay ma baasaboor ingiriis sidee ilaahay ma baasaboor american sidee Soomaali baa tahay bal ku leeyahay you are Somali Soomaali baa to lacag bal ka qaadaya lacag bal ka qaadaya waxa guna waxa weeye wax wada sharci gareysan weeye wadanka fiisad ku soo gashay baasaboor baa sidee taa laakiin waxa la ku ciqaabaya waa Soomaaliga tahay weeye Soomaaliga atay bay bal ku ciqaabaya ya wani soo wada qabanaya dhamaantiin hibkaab ay soo qabanayaan ranta ma soo qabanayaas adu fleeso maanta cadawgina la idin baraya daba ciyaalkiina yaryar ee la khalday ee lagu soo guuray maanta wala idin qubeynaya ya kunta afraal adiga saaray maanta wala idin meelaya waxa la idin sheegayaa cadawgiina tooska baa la idin baraya cadawgiina tooska waxa weeye waa Kenyaatiga weeye ya ilaahay dowladda Ethiopia barakee ilaahay dowladda Ethiopia barakeeyo sharaf agaaran midnimo agaaran wadal aniga jaarka yadi Ethiopia aniga wadal jaarka yaa sanunaa Ethiopia Ethiopia nacaya dowa jaarkayga xadkan kala xiranayna in dekada barbara in waxba kala soo deegay maayaan Ethiopian waa bartaan ku gaajooda bartaan ku dhintade Soomaa ayn ka sarabtaan Soomaa de ayn ka sarabtaan inaan Ethiopia adigu dirtiin oo halkiina sidiina aan niika u ruxo aan isniikino Ethiopia aan isulayno oo markan Ethiopia markan isulayno xuduuda aan kala xidhano oo ay waxay ka yibsan waayaan oo dekadeeda yaraan islaayada wax ka yibi aan iska dacareeyo idinkula Kenyaad ka yibisiin muuskaad ka yibisiin futadana daa u ruxdiin inaad Kenyaatiga inaad muuska yibisiin futadana daa u ruxdiin waa tiraada waa walaalkay oo anigu aan ka yeelo kanaad igu dirtiin qadaad weyn waxa socon mayso musmaac qul aqli keen de waa gusidii aqli keen wax aqli sariim waan ka qaata keen de oo bilaa aadan qaata keen de laakiin kiniyaatiga muusigaan ka yimid futadan dawr ruuxaya Ethiopiana waa cadawgeena adigu dirtay aniga Ethiopia ka yeli maayo dabaaba ka yeli maayo walaalina ka yeli iyo bilaa yatala ka yeli maayo Ethiopia waa walaaladay Ethiopia waa walaaladay dalan jaarin ay weeye waxba isku ma haysano mid isku ma haysana anagu Ethiopia qadaad weynay ismaacuuni yeel muqadaad weyn
ada dua ini anak kumur skuma isana anda Ethiopia. Ethiopia kumur skuma isana itu kan Ethiopia mau ada diktin. Sini ini bagian dengan tak akan air tim bat kudu sesan Ethiopia kudu sesan. Dagaal kumur kuda anak wad air sesan. Dagaal kumur kuda anak wad air sesan ini diktin bum mel bat gelis. Anak dagaal kumur kuda anak wad air sesan. Dia wad pasar sesan. Sini ini wad air sesan. Kumur dagaal kuda dia Ethiopia dah nusulai no. Ethiopia mana kudu sesan. Ethiopia dah nusillo. Dat ke Ethiopia isalain yang awak anak kau ini wal duriya wad duriya dewi. Duriya dewi. Ed Ethiopia isalain ayan adi kudu raisit. Indah ambulans order kita tu ambulans dia taksi sen. Abba walaladeen waayo wakiiniyati waayno Ethiopia adawayna waayno warani adawayga wakiiniyati wi adawaygani wakiiniyati walaalkeena way Ethiopiaan wana soo dhaweynaya sharaf iyo karaaman kullayna inagu Ethiopia dadka Ethiopia degana waa dad sharaf iyo karaama leh dhulka Ethiopiaana dad Soomaaliyeed baa leh eeg bilow adigu aqligaagimi Ethiopia dhulka ugu weyn killerka ugu weyn Soomaali baa leh ek wala amsin somali bare google ay ku jirta way qoran tahay taariikhay qoran yiin iyo kuway ku amsin yiin dhulka inaad leedahay kiniyaatigu adiga waxba kuma ogalaba kiniyaatigu mid kuma ogala mid kiniyaatigu kuma ogalo wuxuu ku leeyahay dhulkan waa dhulka kiniya ek wuxuu ku dhulkan waa dhulka kiniya buku war murgaan laan iyo waxan ka bax abdi iyo murgaan laan iyo waxan ka bax oo ka hadal arrimahaaga ka hadal oo say kiniya ku nicibta ka hadal mise waxaad ku qanacsantay inaad kiniya timaadid admiro cuntii dumarkaaga loo shiishad ku cabaan ee Nairobi Nairobi inay ablaagu shiishad ku cabaan adna miro aad ku ceebtid aad barta tan ciyaalka xaafadaana ciyaal isliibaana ciyaal xaafadaana ay ciyaal isliibaana waa halka aftaada ka ruuxdiin ila dad bilaa xigmada tiine xigmad baad leedahay xigmada aad leedahay waa nooc maanu meeshan ka hadlayaa way fogtay meel fog baan ka hadlayaa anigu waxaan ka hadlayaa cadawga umada Soomaaliyeed baan ka hadlayaa oo kiniyaatiya adna isliiba iska an isliiba dimanaysa suwal yar bad xornaysa dhuwan bad xornaysa Soomaali juujuban ay baad leedahay ya halkaas markaa aad deeso fadhiisanaysa ay ciyaalka xaafadaana anagu ciyaalka xaafadaana hay yarta waa shidantay ma u sheegtan yarta waa waxaas aad guraysan waxyaabo noocaas oo naxnima war aqligu noo sarreeyo aqligu noo sarreeyo dad noqdo oo dad noqdo oo meel dega oo banaan dega ambulans aad cunaysin bilahay aqligiina ka qaaday sad ambulans cunaysin bilahay aqligiina ka qaaday waxa tay waxa ku qanacsantay baad inay Nairobi timaadid ku qanacsantay Nairobi markay timaadid yaantaaduna markay Nairobi timaad inay shiishid cabto badeecad cabto badeecada bilowdo ciyaalkaaguna deena jambiyada xirtaan oo ilaan ciyaal isliibaan iyo ciyaal Nairobi iyo ciyaal isliibaan maxaad ugu qanci weeyday inaad tahay ciyaal waxaanay Muqdisho oo Muqdisho aad magaalaysatid oo Muqdisho caasimad ka dhigatid war waxaanu Kenya ay dawso tariibeen Kenya waxaan u soo tariibeen Kenya ay moodayaan dadal moodayaan kiniye u soo taariye kiniye u soo taariibeen iyaga iyo urmada was kamid wallahi urmada iyaga was kamid ya billah waxaan arkay dadka urmada maarta qoranta urmadu waxay u taariibtaa boosaaso duriyadana waxay u soo taariibaan yurub saasa la isku daba mara iyagu laakiin waxay u soo taariibaan meesha u soo taariibaan waxa weeye waa Nairobi Nairobi buu maraya Nairobi buu dow soo taariibaya timu asaysanaya labada jambi buu xiranaya ciyaal Nairobi baan hayo kun yaa iyo internet ka shantayno ciyaal Nairobi baan haya ciyaalka xaafadaana ciyaal isliibaan ciyaalka xaafadaana ciyaal isliibaan dad waaweyn oo ilaahay aqal u sameeyay baynta Nairobi maadaama waxa ku qalacsan inta jabiyada xirtaan suu yaro James ku dhigan daa soo xidhan ciyaal isliibaan iyo ciyaal Nairobi war aanagu waxa aan ka soo horjeedaa anuu nin baan ahay meel fog ka fakarayay nin baan ahay meel fog ka fakarayay waan aanagu ahay oo isu keenay umada Soomaaliyeed sharafteedii soo celiyay barangu ah qocadagu umada Soomaaliyeed inay yahay kiniyaati og dadka umada Soomaaliyeed waxba u geysanay leena xasiinaa inuu yahay Ethiopian og ween kala dheerna riyadeena iyo hambigeena iyo fikirkeenu aad buu kala fogi wallahi aad buu kala fogi iyo billahi taala aad buu kala fogi habeenkan cambuula ka yeesid ama yaro macsaraad ka yeesid Nairobi aad ka yeesid wadiga aftar ruhayde wadiga futada ruuxay oo iska soo qaaday heesaa wax aan heesan mooday aan heesaba ahayn ala kulli hal waan soo qabanaya dhamaantii waan soo qabanaya ninka aaminsan Kenya iyo ninka aaminsan Ethiopia labadiinaba waan soo qabanaya maanta waxa weeye mowqifkeena waxa weeye in umada Soomaaliyeed ma Ethiopia cadawgoodo ah isa Kenya cadawgoodo ah gaamaas oo taagta dhamaantii waan soo qabanaya war soo qabanaya calaaqof reygiisa oo kooban reygaaga waxa ku soo koobaysa haday ay tahay Soomaaliya
haddii ay tahay dowladda etoobiya ay cadowgaaga ay tahay bal waxay cadowgaaga ku noqota keen anigu waxaan kuu sheegayaa waxyaabo fara badan oo dowladda haduu ladinkee leeyahy la yidhaaho kiiniya ay cadowgaaga ku tahay ya waxaan kuu sheegayaa waxyaabo fara badan oo dowladda kiiniya cadowgaaga ay ku tahay dowladda kiiniya maalin kasta gawaadhiba yaala magaalada la yidhaaho nairobi gawaadhidaa waxaa loo soo iibiyey gawaadhida waxaa loo soo iibiyey in lagu raafo gawaadhida waxaa loo soo iibiyey in lagu raafo qaxoontiga ummadda soomaaliyeed qaxoontiga ummadda soomaaliyeed ee nairobi jooga ayaa loo soo baa gawaadhida loo keenay in lagu raafo etoobiya noolaato etoobiya sharaf bay leedahay war duriyadda etoobiya noolaato etoobiya noolaato kiiniya nacalada ku dhacdo kiiniya nacalada ku dhacdo kiiniya waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu mujaahid aad iyo aad ugu salaamay ayuu waran wallahi aad baan wanaagsan ka war halka wallahi maasha Allah inaad fiican yahay mujaahid aad iyo aad baa loo fiican yahay ka waran barnaamijku maanta wuxuu daaran yahay etoobiya iyo kiiniya daaran yahay keeba walaaladeena etoobiya iyo kiiniya se keeba cadowgeena etoobiya iyo kiiniya ha waxa horta innaga markaynu somaliland nahay walaalaheen waxa weeye etoobiya waxtarna inoo leh sax soomaaliya iyo degga furculustana waxa waxtaru la iyaga kiiniya ayay wax ku qabaan war gafur culustu way iska cararayaan waxtar umale way raaf nafna uma hayso oo dee baddoodiina way ku qabsatay waxna uma hayso oo ka aad qaxoontigooda warkaysa siday u gelayaan maalin kasta dee baddii bay ka qaaday wixi tahay baddii bay ka qaaday dadkoodii way laysay waar waxba uma haysanayo sax marka dhab ahaan soomaaliyeed cadowga soomaaliyeed ma etoobiya mise waa kiiniya markay tahay waa kiiniya sax kowda haye maxaad ku cadaynaysaa cadayn baa la rabay maxaad ku cadaynaysaa inay kiiniya ee cadowga ummadda soomaaliyeed tahay etoobiyana ay tahay walaaladiini maxaad ku cadaynaysaa waxaan ku cadaynayaa sax kiiniya wataa baddii kaga murantay horta halkay naf ka sugayeen soomaaliya good baddii yareeda inti yareeda saliidda ugu badan ku jirta wataa kaga murantay haye ta labaadeed sidii qaxoontiga u geli jirtayna waynu ogeyno qaxoontiga xeryaha dhadhaab iyo kaama kuujiya dhulka ku jirana sidii u geli jirta waynu ogeyn ha bur hangool bay la dhici jirtay hangool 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 bay la dhici jirtay meelna waa tii sida xoolaha markaad la dhoofinayo meel wata lagu macsar lagu sii xareeyo maaragtay lagu sii xaraaso ha oo dadka caafimaad qaba iyo kaxanuunsan leego ha waa ti meel meshaasana ku sii xaraasi jirtay dadka ka dhoofa muqdisho ka dhoofa dadka xamar ka dhoofa meel baa lasii marin jiray xawaa ku darso xawaaladii ummadda soomaalidu ay lahaayeen ee bariiska yar kasoo gelayay ama dadka maatada lacagta lagu soo dirayana kiiniya waa dowladda keliya ta xidhay way diiday lacagta itaa waa lahayta way diiday soomaalida war cadow war inta cadaawadda u hayso ma yara innagana waxaynu u tallaabsanaa sida liba waxaynu u tallaabsanaa markaynu xaggan u kacno nimankan yare kilalka mooyaane kuwaasna hala hadlina baa layidhi aniga ay lamar tegay mar baryo dhexdaasoo 2016 sa sida waxaan u tallaabsanaa libaax wallahi baan saa lagu eegeyn baan ku yidhi haddii lagu ogaado macalkaarka ilan dad saaraynay moogtay iminka gafur culustu waxay rabaan dadkan inay nagu diraan inaan isulayno marka la isulaynana dee hadhow inoo kala baxaan sidoodii cararaan hadhow inoo kala baxaan waa run wallah ay sidoodii cararaan bay rabaan moogti marka dadka jaarka lanay inay nagu diraan ay nala soo doontaan dhuuso iyo balaayo nala soo doontaan iyo cambuulo iyo niika bay rabaan ya waxaan wanaan iska qabanay niyow waynaynu iska qabanaa cadowga soomaaliland waynu meel uga soo wada jeesanaa etoobiya waa walaalaheen soomaaliya iyo kiiniyana waa cadowgeenna maxayna galay walahoodnaha ku rarnaa laakiin innagu cadowgeenna waynaynu mar kasta ka soo hortaagnaa muhiimadeena koowaad waa cadowgeenna inaynu ka soo horjeesan cadowgeena annaga waa kiiniya dadkaan laynaya ummadda soomaaliyeed iyo masaajidkaan laynaya ha wallah okay liba boqortooy aad baan kuu salaamaya inaad aad iyo aad ban liba ku salaamaya ya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad baan idin salaaminaa barnaamijkeenu maanta wuxuu daaran yahay kiiniya iyo etoobiya keeba cadowgeena kiiniya iyo etoobiya keeba cadowgeena ah ayuu maanta daaran yahay
برنامجكين برنامج كان ودارين يا هاي كين يتوبيا كي بعد وقينا برنامج كان برنامج كان دات فربدن أورير مقدسة أيها لقصوا أم باب بلام دين مقدسة سيبوا حي نقدران سيبوا حي نقدران سيبوا حي نقدران كوا إنك إن على شيء إن قدرة يدي ولد إن شارك أنا نقدرة يا رب ودن كدين ودقال كده أو يا يا وروح غدوين تدمعي صوت الله محان بلوك صار بسم الله الرحمن الرحيم نورت بلوغ الدم بمياد بلوغ الدم بمياد تو ملس بوقف سنة يا أخرو وحن أن ضد بلوغ يودن وحن أن ضد بلوغ يون قست عن قوى يو تلو آخر ما لايقف سنة يا تلو يا هو الدم بيقول إنك مني بتقري هذا هو واحد يا الله يا بورد الجبال أنت دواك واركيني وعدوين كيني وعدوين إثيوبيا ولا لدين إثيوبيا ولا لدين قد أدوين تو أمك قفر علوس قفر علوس تيجي قد أدوين تو واحد إنك قد عدي عينيان إنك واحد إنك قد عدي عينيان Ethiopia waxa uu uga keenay inuu walaaladii isaguna keenay maalinka samuus buu geenaya oo uftalay u ruxayaan oo way la ciyaarayaan oo way la joogan oo waa walaalo oo hadbay wada leeyihiin walaadeeg inagu ma hadbay leen inagu adaynaa Soomaaliland de keenay had lama leeyin waxba inaga ma gelin deena keenaya keenaya waxa inaga galay inaga ma jirto ya war gabadde warnaga soo saaray weeyo waraadi aad baa salaam ya subeer ay waran sultan walaal aad baa fiicanahay de barnaamijkaagana si fiican baa loo socday aan ku dhahay de Ethiopia iyo Kenya iyo horta laba dowladood Soomaalidu sababa ma aan garanaysaa walaal baa ku saamaya haye warada ma garatay laba dowladood Soomaali Maxamed Ethiopia iyo Kenya oo sababa Ethiopia waa walaal waxa weeyaan anaga gaar ahaan jamhuuriyadda Baartiisan ma walaaladeen waa sax maxaad ku cadeynaysaa inay kaniyadeen yihiin kiniyad inuu cadaw inay maxaad ku cadeynaysaa waxaan ku cadeynayaa kiniyad inay cadawga Soomaaliya ay tahay waa tabadi ku qabsatay masaakiinti sax iska daa dulkiiba iska daa badii ku haysta dulkiis iska daa sax ma garantay sax waxa kaaga sii diran maalin dhawayd baa la yiri ciyaaraha la qabanayaayo ciidamadii amisoonba ciyaarihii soo dhex galay ee Soomaaliya de kadib yagii baa Soomaaliyaan soo qabtay war dadka garatay marka aanu barido waxa waga maqan yahay sidii Israa'iil iyo Falastiin inay kala wareegaan dhulka la qabanayaan war waxay rabaan dadkan intay nagu diraan sidii bargi 77 bargi 77 deemsan baan kaga dhintay 77 waxa ku dhintay in badan in badan 120 kun oo duriyada ba ku dhimatay waa la xisaabiya aba ku dhimatay si fiican oo dagaalka galay oo dagaalka galay oo in kaga dhimatay wata YouTube deeg deeg u jirta ma fahmi si fiican qadaadweynta qof kamuu dhiman qof wallahi inuu qof ka dhiman dagaalka markii la galay bay midba meel ka booday milba meel buu ka booday waan dadka saarkoodi ka arraa in ka daayo inagoo Ethiopianka waxaan ka difaacaynaa hadkeena ilaan dadkiina ka meel la degnay dadkiina meel la degnadii dadka meel la degay waa inaka inay yara muqdisho jooga Ethiopia ay soo gaarin xadka Ethiopia aan degan inuu jeero gudaha Ethiopia waad ogeyna waayno berigi ma garanaysa berigi ma garanaysa ay islaayeen Soomaaliya iyo Ethiopia islaayeen berigi Soomaaliya Ethiopia islaayeen ba 77 ki baadte 77 ki een waati hadka ciidanka la keenay hadkan baa la keenay wataalaya gamac ciidanka la keenay qaar farabadan oo qadaad weyn iyo gafur culus aad laga soo gaxay gafur culus ciidda ka badan baa laga soo gaxay oo aan buliska waxa ka dhisho gaada lagu soo guray gaada lagu soo guray waxa dhulka difaacayna dhulkan difaacayna Ethiopia iska leena cadaw Ethiopia leena ina mariya gaadiga soo raaceen gaadiga marka soo raaceen gaadiga marka xogaa soconaya baladweynaha ku leey abo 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 inta Ethiopia miya inta Ethiopia miya cadawgayga waa Ethiopia oo xulsan inta in isbaar Ethiopia ma aan isbaar kuuri soo Ethiopia doon ma isaa Ethiopia dowlad gudaniga dowlad gudaniga joog burca la keenay burca gaariga markuu soo istaagay togdhaar gobolka togdhaar buu gaariga soo istaagay soo digay soo qorigisto soo bude abo abo ko Ethiopia miya waan lahayniya war Ethiopia ma la gudiyo joog guli Soomaaliya aan xamaraysaa gaarigi hargeysa markuu marayay waa soo bude waa dawa filimada moogti waa filimada gaariga gaariga argeysa markuu soo gaari baa dadna soo booday intan intan Ethiopia miya war Ethiopia ma wuri argeysa joogtaan lagu dhawaa dhugii Soomaaliya anaga fadhiyalkaan xarad ku dhaadhay fadhiyalka wariya
intu fariisto oo yey ibra abo waxaan dhuleen haysanaano inaga waxaan soconaa qalad ma ahno wadadka waxa ku hadlaya ba rabada in Ethiopia imiga si kale horgeeyaan aan la dagaalano ya aad boqobti ku saami abdu waxaan guuri Ilyas oo deembarigi dhawayde inaad ogeyd mooyane Cabdullaahi Yuusuf furgu haystay magaranaysa Soomaaliya iyaga Ethiopia isku soo jeediyay iyaga lagu hooyo ku doontay oo gargareeyo barnaamijka Kenya iyo Ethiopia kibaad ogeyna ya hey taashaki kuma jiraan iyo shaki kuma jiraan iyo Ethiopia oo walaaladeen baan ku dhig waa dawladdeena labaad oo Ethiopia Ethiopia waxaan haystaa dhulkayga labaad weeyaan Ethiopia dad walaaladeena dhulkayga labaad weeyaan waa walaaladeen wey dadkeenii baa degaa waa dawlad madax banaan cid kuguma mashquulayso cid isqarxisaa ma jirto cid la feer isku dishaa ma jirto sharci baa ka jira ma garatay sharci baa ka yaalay dadka kale waxaan kuu sheegayaa in Ilaahay inagana amaanka aad ma garanaysa iyo jannada aynu ku jirnay barwaaqada Ilaahay aynu ugu wado iyagana waynu u ducaynaynaa oo masaakiina aamiin ya allah waynu ducaynaynaa uu Cabdikariin aabti aad ku saamiyaa suudhowal lagu dayda haddaanu nahay jamhuuriyadda barakeysanay Soomaaliland haddaanu aad ilmaade riyaalo nugu daydo dhaqankayga qaato fotoo aan mar walba nugu ruuxaysa naga daayo oo suuga Ethiopia oo walaaladeen weeydii waro walaaladeen Ethiopia walaaladeen gafur culus taas ka qayliso gafur culus taa waxay ka dhaadhicinayaan Kenya waa walaaladay oo Kenya muuska ka yibiyo Kenya muuskan ka yibinaya ha sarakina iyo ay ka sarakina aad baa ku salaamiyo soo dhaw sarakina wax soo qortay ba Soomaaliland iyo Ethiopia isku darna war isku daraynaaba waa walaaladii dad walaaladeena weeyo oo jeelay gafur culustu kuwan waxay ka yibisaa muuska iyo waxaasay ka yibisaa ma ogtay futadana way isku ruuxaan marka waxay ku leeyeen waa walaaladay anagana waa nagu dirayaan war waa jaarka iyaga Ethiopia waxay la mitay sidaa de jabuuti iyo walaaladeena Ethiopia Ilyas uu dhisay isku darimaayo la isku darimaayo Ethiopia iyo Soomaaliland waa laba dowlad oo waxaanay madax banaan oo jaara ma garan sax laakiin mar walba waa nasteexin inaga waa nasteexin markeenu qadaad weyn isleeynay qadaad weynta markeenu isleeynay dadkiina soo dhaweeyay dadkii weeyay hubkeena siiyay markeen dalkeena aan wallahi billahi waa dadkiina soo dhaweeyay waxaan guuray cuntada inaan siin jiray xuduudaha ay noo furayday dadkeena soo dhaweeyay weeye aad baa ku salaamayaa sultan dadka kale aan soo qabanaya jaaniskoodan siinaya boqortooyo salaam anu meeshan dugo waxa la leeyahay Ardul Somaliland waa meel barakeysan dowladda Ethiopia ganacsmaana ka dhaxeeya waxaanu kala yibsanaa badi barbaraan imika ka kareeyay lacag baan ka qaatay adu Kenya maxaad ka qaatay Kenya baddaadiba ka qaatay ana Ethiopianka baddaadiba ka kareeyay adna way ka qaatay marka dad siman mani ya marka waxaan rabaa mid gafur culusa inaan meega u dhiibo walaalkiin iyo walaaladeen meega ayaa soo qabsanaya gafur culus ya balaa wuxuu soo qoray I love you Kenya marka anigu miyaan waananay I love you Ethiopia marka soo qoray I love you Kenya anna day love you kid yeso qoriyad ya suuq ya soo qabta soo qabo war gacanta soo taaga DV Jackson ma soo qaatay DV Jackson waa dadka soo qoraysa umada Soomaaliyeed ooyada wasbad ee soo qoraysa magacaaga sidatan waxa way DV Jackson Allah magac xuma qofki markuu reer miyiga iyo waxay ka soo kale waa reer miyiga markuu qofki waxay ka soo kale
waska sidaa soo kala marko Yurub iska soo golo ama Mareykanka iska soo golo magaciisa waru bedelaa waxa la oran jiray baad de laga yaabay Cabdi Cali baa la oran jiray ama Maxamed baa la oran jiray magac fiican bulaha sharaf la bulaha in ka Yurub marko soo galayna wuxuu la baxay David Jackson David Jackson waa waa magac gadaad weynta cusub alla daayo alla soo dhaweeyo saaray walaal baa ku salaamaya saaray aad iyo aad baa walaal ku salaamaya maanta waxaanu ka hadlaynay cadawga umadda Soomaaliyeed baan ku hadlaynaa maanta cadawga umadda Soomaaliyeed baan ku hadlaynaa Ethiopian ba makiiniyati ba ya salaam alaykum halo halo salaam alaykum walaalad baa ku salaamaya soo dhaw wareer dhawaan dhawaa ma garad sax barnaamijku ma la socotaa saaxib aad baan ku salaamaya barnaamijka markii hore lama socon laakiin waxa ka fahmay hadalkaaga ugu dambeeyay baan si dhageysanay waxoogaa waayay aan ka fahmay garad aan kugu soo celiyo walaal barnaamijkana waxa weeye iyadoo la ismaagin aan la iscaayin labada dowladood ee jaarkeenala Ethiopia iyo Kenya keeba walaalkeena se maxaad ku cadeyn kartaa ka cadawgeena intaas weeye ku soo dhawow horta waxa weeye kulli laba qodobad ka dhawaajisay Ethiopia Kenya sidaad u hadlaysayna Soomaalida konferenda Kenya walaalheen weeyaan baad lahayd anaguna Soomaalida hadana Ethiopia walaalheen baad lahayd ma garad sax hadaan been la isku sheegay runta la isku sheegay labada midkeena walaalheen ma garad sax haye wado taada hadii alla idma hayo waxa weeye Kenya boobay xagga koonfurta Soomaaliya ka wada Ethiopiana adigu meel aad ka kareysay ma jirtay awoodooda iyo xiniyahooga ayay barbaro wax kala soo dagaan ma garatay nimankan ayaga waaba la boobaya reer koonfureedka ma garatay waayahay halka arrinkaad ka dhawaajisay in yaranka idhaaho aniga haddii awoodoodii ay barbaro ay ka qaadeen wuxuun may ogol yihiin oo lacag may siinayaan Soomaa dad wax ma ogol yihiin Soomaa waxa way adigu waxaan kuhi badi berbera maadaama aad ruway kaa qaadan inag taadan ku raacaya taada ayaanan ku raacaya aynaga qaadaanba lacag mana siiyaano badi berbera haaf mana siinayaan lacagtii soo ma aan ku waram aagti deo borta waxba ay warramin isugu warta hadalkaagii baan rabaa da inaan kaa qarxiye ilan waxaa tiri badi baa lakaa qaaday soo ma adiga bad lagaa qaaday ma jirto laakiin ilihii dhaqaalaha percentage ka hadda ka dabarbara dhisma ku socon saad ogtayba waxa la yakiray dhismuhu ku socday Kenya waxay qaadatay baddi Soomaaliya way qaadatay maxkamaddu ku wada jiray maxkamadda heegga ku wada jiray Soma wayna ka qaadatay taas way cadaysatay kuwaas way cadaysatay ama iyagu waxay iska gadaan aniga la kama qaadin lagaama qaadin laakiin inanka barbaro dhashay argeysa u dhashay laa saaro u dhashay boorow u dhashay percentage-ka uu ku leeyahay dakada barbara iyo inaka Ethiopia ku dhashay percentage-ka uu ku leeyahay dakada barbara size kugu mid noqdaa imise ku leeyahay percentage ba Ethiopia ku imika waxa meesha laga soo dajinayo dhaqaalaha ka soo bax 13 bay ku leeyahay ya 13 bay ku leeyahay 113 bay ku leeyahay wada lagu dhisayaba wax laga qaaday wadada lagu dhisayna waa dhoobo waa carratool adiga samaysan kara markuu soo dawo qaada ma garad haye oo markaa Ethiopia wada markaa waxa ku isku jiraa Allah isdaame idagayso Allah isdaame laakiin meesha Allah isdaame horta nimanka iyagu waaba la boobay oo de waa haye waa lacabay kowadna labadoodu way cadawgeen ha ahaadaana keeba inaka ino dhaw cadawgeen waxa weeye Soomaa waa de waa Kenya badi ka qaaday wadankii dhaka raafis kula ka bax wadankii aan waxba ku ogoleen Ethiopia waxaad waxaad ku leedahay dhulka ugu weyn Soomaali baare wakiilka Soomaalida waa ismaamulka Soomaalida Ethiopia in berbera aniga way ka kareystay kuwana way ka qaad anaa way ka kareysat heshiis baan kala galnay aanan go dhan baa og waa garta sax Soomaa mise waa beende waxaan ku sheegay horta maya waxba ka jira sheegayso laakiin si aakhir ka maraya saa taa loo leeyahay ma hay wax qir wax qir de san wax ku qoray wax yiqir de wax yiqir ilaa ninku waxbu qiraaya de ma walaal aan ku qiro inagu waa ka kareen dakada saahada qowd leedahay sax laakiin si danta inagu aan ku qabno iyo tay iyagu inagu qabaan taad adigu ka qabto ku qabto dad adigu ku qabto iyo tay iyagu ka qabaan taad adigu ku qabto ee daneeynayso ayaa ka badan ma garad walaal waa run
waxana weeye waxa weeye eeg laba nin horta ma sinna nin waxa weeye nin waxaagii kaa qaaday bay kuri waan kaa qaaday nin waan kaa xoog weynay waan kaa qaaday waan kaa xoog weynay haddaan ku arkana goortaan kaa jaray waan ku baraynaya iyo ninku yidhi warnii waxay ka kareen waxay ka kareen waxbaan ku ogolay waxbaan ku ogolay waxay ka kareen oo lacagtan hoo iyo nin kaa qaadayba dad siman maaha marka aad baan suldaan kuu salaamaynaa insha allah bismillahi kariim dhulka laga qaaday ummadda soomaaliyeed ama badda laga qaaday waan soo ducayn doonaa aad baan idiin salaamaynaa inankaas wuxuu nagu soo kordhiyey inankaas wuxuu nagu soo kordhiyey wuxuu yidhi badda berbera adigu waad ka karaysay laakiin lacag yar baad qaataa eeg waa kiro waa caadi waabay ogol yihiin bood qof caadiya oo human being caadiyay haystaan dee laakiin kiiniyaatu adiga baddi way kaa qaadeen baddii way kaa qaadeen way kuu xoog sheegteen dumarkaagii caruurtaadii maalin kasta dee isley baa lagu laynayaa aadna bartay isley wax ka qaban lahayd qof caadiya iska dhigi lahayd isley marka soo gashid jembiyada xiranaysaa timaad casaynaysaa ciyaalka xaafadaane ciyaalka xaafadaane ciyaal isley baane ciyaalka xaafadaane maxaad kusoo kordhisay marka aduu kiiniya ciyaal isley baane ciyaal xaafadaane ciyaal isley aye intaad futada ruxruxdiin meelaha cararatiin halkaad wax kusoo kordhin lahayd waa dhul bay ka maqan waa bad bay ka maqan waa lay dhacay halkaad odhan lahayd nin iska dhigi la xiniya isku yeeli lahayd waad banaan degi lahayd baad waad kusoo kordhisay un futakaciyaar niiko iyo balaayad kusoo kordhisay aad meesha ula timi aad baa ku salaamaya odanay walaalo aad baa ku salaamaya soo dhow ya suldaankan kalaan soo qabanaya qadaadweyntu maanta qadaadweynta waan ka saaraya wallahi qadaadweynta waxaa laga dhaadhiciyey qadaadweynta waxaa laga dhaadhiciyey oo looga sheekeeyey dowladda Ethoopia waa cadowgeena la cadowgeena maaha dowladda Ethoopia waa walaaladii weeye walaaladii weeye ee Ethoopia kuwa weeye soo dhaweeyey ninka la yidhaahdo Aslam or soo dhaweeyey suldaan aad baa ku salaamaya assalaamu alaykum walaal barnaamij qodob socota wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh walaal walaal waa la socdaa waa la socdaa waxaan ku hadlaysaa daan qeymiyey macnaha labada dalba waxa waa cadowgeena fikirkaaga un ka dhiib fikirkii haddaan ka hadlo labada dalba cadowgeena weeyaan somalilan cadowgii somali somalilan labada dalba macnaha boob bay ku hayaan haye ma garad marka waxa waa sirana macnaha tartiib tartiib waxaan tartiib tartiib waaye maanta waa lagaa kiriyey ku socod ku socoto beri waaba caada lagaala wareegaaba waa si wanaagsan raggan u baahnaabaa tahay barnaamijkana aad iyo aad baan waxyaaba isku weydiin doonaa maadaama hadalkaaga waxaan ka dhadhaastay inaad tahay nin soomaaliyeed soomaali weyn oo walaalkaya soo maaha aad iyo aad okay walaalkay soo dhowo waan kusoo dhoweynaya walaalkay waayo walaal marka la eego walaal laga hadlayo dowladda Kenya marka laga hadlayo baddii horta wayna ka qaadeen soo maaha baddii soomaaliyeed waa la qaaday waa qasab way qaadeen soo maaha waa isku dayan laakiin waa laga soo celishay haye ama isku dayaan laakiin waa nin maalin cadeey ku baadhay de maalin cadeey baddi kaa qaaday oo maxkamada la gashay soo ma maxkamada la galahaa waa sax waxaad wax fiiraa macnaha burburka waa okay okay waaye su'aalaan ku weydiinaya qodobba u yeelo sida hadhow adiga qanciisid walaalo marka hadal ka dhameeyo sida adiga qanciisid soo ma okay magaalada la yidhaaho kiiniya weliba gaar ahaan isley anigu horta ma degin weli ma tegin laakiin xaantaas aan ku hayo markasta ummadda soomaaliyeed waa lagu tacdiyaa waa laga qaadaa baad baa laga qaadaa waa la raafaa sharciyaa la weydiiyaa waddanka ka baxaa la yidhi shalay waxay ugu dambeysay laba yeer oo ciyaala in lagu dhex dilay magaalada isley isley dee lagu dhex dilo oo lagu tooganayo waad arkaysaa soomaa waa sax okay dowladda daba Ethoopia ismaamulka ugu weyn soomaali baa leh dhulka ugu weyn soomaali baa leh taama aaminsanta inay dad soomaaliyeed leeyihiin iyaguna ay ogyihiin horta Ethoopia inaad arkayso shalay adi asbuucaan u dambeeyey ada warkamaysid laakiin 70 qof oo soomaaliya ay lahayn kuwaana laba qof dowlad maylan eeg dowladda kala saar iyo dadka shacabka dad shacaba islaayay dad shacaba oo beeraqataan oo milowga digaba islaayay adiga laakiin dowladdii baa kusaaraysa kulaynaysa ciyaalkan la dhacay dabaaskoladana waa nin weeye kiniyaatiya waana nin soomaaliyeed nin shacabkiisa kulaahi macnaha saad marka walaal loga dhiganaysaa calaa kulli xaal inagu waxayn leynahay soo maaha labada dowladood way kala xun yihiin
labadiina horta way cadowgeen laakiin way deewey kala dhawyiin aad iyo aad waa kala dhawyiin laakiin macnaha labadu waa cadow inaa walaalasha ay ka baqaya ilaahay adoo ka baqaya ninka kuuri dhulkaagii maamulo hayso ismaamul aan ku raafin weli mana aragtay sababta soomaalida laga raafayo weli mana aragtay soomaalida laga raafayo dad jigjiga wamaya maba arkin deba danama maqal ilaa wax run isku sheeginaay waa sax dewaal markaa way kala dhow yihiin baa wadnaan weeg labada way cadawgeen laakiin weelo kala dhow yihiin sax waa sax laakiin inaad macnaa waa inaad walaashid waxaan adwaal ku sirsirinaya ana wax kasta ka taqta walaaltinimada waa kaftan walaaltinimada waa kaftan walaalkay waa adiga weeyii walaalkay waa adiga weela hadlayna Soomaaliyaaba walaalkay kuwan ani walaaladay maaha walaalkay maaha walaalkay waa adiga laakiin markaan siyaasad aan ku hadlayno siyaasadii waa la iskululeysanaya waa kulayl mees laakiin walaalkay waa adiga ha ma in la iskulay waa iska waxaa maahan oo wax wax qodod macna oo qofka dareema in iskulay iskulay fiican qofku xadanu dareema macna waxaa ka qabsan wa arkaas magrad waayo walaal su'aashan ku dhigay ugu dambeeyay waxa weeye su'aasha ugu dambeeyay walaal aan ka faa'iideysan aan ku diinay maadaama tan isku helay waxa weeye walaal bal imika Ethiopia iyo Soomaaliland haday salaayaan walaal imisa maalmad gudood bay horta nagu qabsanayaan markii badawna qabsanayaan Soomaali wiinagu xog weyn walaal dawladdu nagu xog weyn Soomaa waa sax waa ka xog weyn inta u xoweysay sirtina xawaa iska jiis walaal walaal ku dirina idinku Muqdisho joogtaan balad weynaa joogtaan waa naga fogtiin waxba nooma qaban kartiin tiina walaal lacagtana marisa walaal ma rabna walaal nagu dirina aan idin ducayno Soomaa ya way way walaal baashara dadka maran dadka aad ugu xirnaa ku jirta macnaheeda insha Allah bidnillaahi kariim walaalo Soomaaliya wax lagu baryayna walaal dowlad sharaf leh dowladdu walaal Ethiopia mees ka saarnaa dowlad walaal insha Allah Ilaahay soo celi okay ah insha Allah insha Allah wax ku dar salaamid qaan ku dar walaal halo ha ha ku maqleena macnaa nin wiil oo nin ka shakiraya moogta Ethiopiaana sax laba nin oo Soomaali macnaa midna dhinaca koonfur kasoo jeeda midna dhinaca waqooyi kasoo jeedo wiil Ethiopiaan macnaa isku meel ay deganaayeen ninka Ethiopiaanka wuxuu ku fakaray labada nin badana waa iska shakisan luqadu ku shakisan saa macnaa u kala geysaa sax marka ninka Ethiopiaanka wuxuu sameeyey ninka Ethiopiaanka wuxuu sameeyey macnaa waa riyoodo yiri waxa ku riyooda macnaa ninkasta inuu ducadiis hal ducay macnaha uu ducaysto ducaas laga aqbalaa haye haye kii macnaha ree koonfurka yiri inuu ducaas macnaha aduu laga aqbalaayo waxay ugu duceysanaa aniga macnaha nabad helo Soomaaliland ay mid noqoto haye magarad haye kii ree waqooyin wuxuu yiri waxay ugu duceysanaa macnaha xor noqdo oo macnaha Soomaaliland wadan aan noqdo haye marka waa kii koonfurdu waa diiday wuxuu yiri macnaha dadku u duceeyo ducaas wadanka ee kala jareeda oo macnaha oo kala qaybsanaayna kii Soomaaliland waa diiday marka cari tagtay saas ninkaas labada ku kala geeyay saas ku kala geeyay magarad sa marka inuu Soomaalida Ilaahay isku duumo meesha uu ficil leh Ilaahay walaal isku duubo umada Soomaaliyeed dad walaalaynahay inagu waxayna shacabkiibayna mugti inagu walaalaynahay dadka is haysta waa dawladda walaal is haysta dawladdu walaal iyaga u taala wax isku haystaan Soomaa sa inagu shacabayna in walaalka yaa tahay Ethiopiaan kama soo dhaweysanayo Kenya kama soo dhaweysanayo insha Allah walaal dawladda Soomaaliya walaal nabad leh oo sharaf leh ayaan walaal insha Allah Ilaahay ka bari doona ha insha Allah insha Allah ma sinta hayo walaalkay hayo maalin fiican alxamdulillaah maada Ilaahay baale walaalkay uu qaatay arrinka uu qaatay walaalkay waan ka dhaadhicinay Ethiopia inay cadawgeed ahayn Ethiopia inay cadawgeen ahayn Ethiopia inay tahay dal walaalaa in ay un jaarnahay oo garaas inaga dhaxeeyo ninkoodaga waan ka qancinay Kenya Kenyaatkiinu cadawgeen yahay waan ka qancinay dhalinyartan waxaan ku soo baaqan aan ku soo gabagabeynayaa ciyaalkii nanga furcunista ee Kenya imanaya ee Kenya Washington haysta ama New York haysta ama London haysto ee marka ay soo gashin Nairobi soo gashin halka Kenyaatiga wax la qabsan lahaydeen ad wax la yibsan lahaydeen baad inta jambiyada ciyaartiin timana aswaac haysiin yarta way sidante ma u sheegteen yarta way sidante waxa yarta way sidante ma u sheegteen yarta way sidante ma heesba ya ciyaalka xaafadaan ciyaal isliibaan ciyaalka xaafadaan ciyaal isbi ha soo kordhisay marka dhaqan xumaad soo kordhisay
dhaqan xumaad soo kordhisay, war qori qaado oo meel istaag oo dadkan wax baro, dadka wax la barta oo dadka wax la goosta. Jambiyaha soo xiranaysaan hablihiina markay Nairobi yimaadaan badeecadda ay cabiran badeecadda ku bartaan. Adleeda waa walaaladay oo dhul baan ka qaadaya. Dhulka goormaad ka qaadaysa? Ma badeecadda dhulka dhulka ka qaadaysa? Mdamse niko. War goormay noqotay nikada iyo badeecaddii goormay aaga fadhiisaba noqotay. Ma badeecad iyo ninka aaga fadhiisaba noqday. War waa sheeko xumo, wallahi Cabdiraxmaan Abdi. Sheeko xumo ila soo galaan. Markay magaalada yimaadeen, Washington bay u haystaan moogta. Washington bay u haystaan. Mid kale waxay ku soo galaan taariib bay ku soo galaan iyo dhumasho. Taariib iyo dhumasho ay ku soo galaan markay saa u soo galaan. Sidaa markay u soo galaan Nairobi, alxamdulillah, Ilaahay uu nabad keenay hooyo. Alxamdulillah, hooyo Ilaahay uu nabad keenay hooyo. Imika xagaa joogtaa hooyo, imika isliima ka cunaya in yaro haafine. Ilaahay uu nabad keenay. Ninka caynka dirigta iyo dhibaatada ku soo galay islay dee ku soo galay. Siwaal buu soo xiranayaa jambiyada googwaan. Siwaal jambiyada googwaan buu soo xiranayaa meelahaas ka heesayaan. Hablaha ayuu soo heesaano balada ruuxa, naasaha ruuxa. Wax noocaa samayd arag waxaa ku heesaya. Naasaha ruuxa, dig, bug. Yaa wax noocaasa. Ciyaal isliibaan. Ciyaal isliib ma tihid, ciyaal boondheeraa tihiin, ciyaal muqdishaa tihiin, ciyaal suuqa xoolaha tihiin. Magaaladiinaad ka timi ku faana. Dalkaad ka timi ku faan, dal baad ka timi, magaalada ka timi, caasimad baa ka timi, ku faan magaalada ka timi. Anigu burcaan ka imi burcaan ku faanaa. Bartaad adigu isliib kaga faanaysid, ciyaal isliib. Naalada ku dhacdo, ruux dad maaha. Waalidiin taagani, boqortay waalidiin taagani, nabadgeliyo. Sharaf iyo karaami korkiina ahaato, inoo shargareeya casharka shargareeya, gaadhsiiya walaaladeena kale mugdiga dhashay, alla gaadhsiiyo. Walaaladeena mugdiga dhashay ee habeenka dhashay ee la gaadhsiiyo gafur culustaa ee cuqdadu hayso ee halka la soo taagan Ethiopia cadawgeena waayeno. War Ethiopia aniga wadal ila jaara, ganacsi baan ka haystaa, xoolaan ka iibinayaa, dad ganacsina ka dhaheeya weeye, dad badna ka qaaday maaha, badna kamay qaadin, dhulna kamay qaadin. Kiniyaatugu baddii bay kaa qaadeen, Ethiopia dhulkaagii buu kuleeyahay adiga leh. Oo reer jigjigam cid baa dhulkooda ku haysataa. Ethiopianka miyuu laayaa? Way iska celiyeen. Waa islaamayba maalin fiican meel kasta aad joogtay ma qortay one love.